cuqaal odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda jaaliyadda soomaaliyeed ee puntland ee ku nool magaalada london ayaa kulan horudhac <muchos> ah oo soo dhaweyn ah waxa ay u sameeyeen agaasimaha madaxtooyada puntland oo soo gaaray magaalada london agaasimaha ayaa asigana waxa uu warbixin ka siiyey cuqaasha iyo waxgaradka xaaladu dalka halka ay marayso iyo siyaasadda wadanku maanta heerka ay taagan tahay waxaanan leenahay maaragtay soo dhawoo ateeda kale insha allah hadii ala yihaahdo waxaa jiri doono shir shirkan ka weyn oo aan isugu iman doono haddana haddii ilaahay yidhaahdo inta aadan tegin jaaliyaddu aad bay ugu aman tahay inay ku waraysato oo ay xogogaal u noqoto howlaha adag oo ka jira dalkii waxayna runtii isku raacsan tahay eetaageeraysaana horeyna u taageertay mowqifkii aad ka qaadateen howlaha siyaasadeed ee soomaaliya ka jira deeq soo dhawow waa ku soo dhaweyneynaa baahina waa u qabnay inaan warbixin aa naga siisiyo dalkii oo aan kala warqaadano arinta kale no four pointy iv odayaasheedii waxgaradkeedii siyaasiyiinteedii hore iyo kuwii dameba inaanu soo dhaweyno master deeq yuusuf walaalkaiyo agaasimaha guud ee madaxtooyada waxaanu leenahay welcome nalala degan waddanka u k waxaan leenahay welcome si uu noogu xog waramo wixii jiray iyo wixii nool labadaba iyo wixii dhintay dhulkii iyo wix akhbaaroo ka jiraba inuu noo waramo waayo waxaa la yihi faqfagaaru yimaadaa waxyaaba badan baanu ka oomannahay inuu na oontiro oo bal wixii halkaa baahay ka jiray iyo waxaan u baahan nahay labadaba uu naga haqabtiro intaasaanu kusoo dhaweynaynaa waan ku soo dhaweyneynaa anooo kaga faa'idaysanaya ummaddan isugu timid anoo ah xoogaal dalkiina ka imid waxaan <muchas> aada iyo aada u taageerayaa mowqifkii laga qaatay arrinta federaalka bulshada puntland iyo madaxdeedana ay ajiibeen shacabkoodii mowqifka ahaa four pointy five inay diideen deeq oo booqasho gaaban ku yimid magaalada london shir weyn baa loo qabtay majaaliyadda waxaan rabaa anagoo ku hadlay magaca dowladda puntland mahad kashii laabta ka soo goday baan u celinaynaa dad ka soo qeyb galay oo runtii agaasimaha soo dhoweeyey agaasimahana waxaana maadaama xoogaal yahay halakana dee kollayba u soo gaaray oo booqasho gaaban kusoo gaaray isagana waxaan ka rajaynayna warbixin buuxdah inuu siiyoy jaaliyadda runtii aada iyo aad bay i farxad gelinaysaa inaan caawa idinla kulmo intiinan odayaasha ka aga jaaliyadda wixii waraysi dambe iyo maaragtay dardaarana waa isku dambeyn doonaa haduu laa yiraahdo laakiin hadalka waxaan kusoo koobayaa waxaan runtii aad ugu farxsanahay sida diiranad iisoo dhaweyseen ilaa maalintii an dalka aan imid ilaa la aana de anno waa buuxaa warar badan ban idin sidaa idinkuna su-aalo badan baad runtii aad wadataan dee waa isu waraysanaynaa in sha allah se ugu dhaqsiyaha badan waxaan sugayaa fursadda dambe aan isku helino marka insha allah aad iyo aad baad umaadsantihiin dhawaan ayaa waxaa la qaban doonaa kulan weyn oo lagu soo dhawayn doono agaasimaha ah oo ay kasoo wada qeyb geli doonaan jaaliyadda soomaaliyeed ee reer puntland ee ku nool magaalada london iyo waddankan u k cale ar somali jhannal london